naag gaajo way kugula joogi kartaa, dabeecad xumo way kugula joogi kartaa, balwad way kugula joogi kartaa, laakiin dalag dam kugulama joogi karto. Dumarka daawanaya muuqaalkan ma been baa idinka sheega? Naag gaajo way kugula joogi kartaa, dabeecad xumo way kugula joogi kartaa, balwad way kugula joogi kartaa, laakiin dalag dam kugulama joogi karto. Dumarka daawanaya muuqaalkan ma been baa idinka sheega? Naag gaajo way kugula joogi kartaa, dabeecad xumo way kugula joogi kartaa, balwad way kugula joogi kartaa, laakiin dalag dam kugulama joogi karto. Dumarka daawanaya muuqaalkan ma been baa idinka sheega?